waxaan isku meeray jiray qanaacatu fil qalbi wax la qalbiga ayaan qanci jiray markasto. Magacaygu waa Abdicasiis Fatix Cali waxaan ahay arday oo dhigto jaamacadda Anko University oo ku taala magaalada Wuhan dalka China. Waxaan joogaa muddo gaaraysa 3 sano. Waad iska dareemi kartiin xaaladda sida tahay marka meel aad ku xayrantaan raashinka keenay sida raashin u hele aan ka fikirin murugteeda. Laakiin taas waxaa loo fududeeyay in ay maamulooyinka stateska ayna siiyaan nambaro oo markaad wacdid raashinka waxaad u baahan tahay kuu keenaya waxaana ka doonay state albaabkiisa. Si kalena ay iska jirta ay tahay ma ogid qofka maanta deriskaaga intuu cudurka oo qabo maanta qof korkaaga degan qof hoostaada degan intuu cudurkaas qabo ma ogid. Cabsidaas oo kale oo kugu jirtaan maanta dhan waxaan kaloo iskugu meeray jirnay casharada hore u soo qaatay inaan iska sii jilciyo. Waa iska dareemi kartiin marka qofka uu qurbo joog oo yahay si kasta oo wax kasta soo cudur xataa oo jirin oo iska risaaqayn wax ka halaysan weli qofka waxa ka sii dhiman wadan qurbe aad joogtid oo waalidka kula joogo farxad ayaa iska jirto. Laakiin mar wadan qurbe aad joogtid oo waalid la'aan aad joogtid oo cudurkan oo kale oo ka sii dhaco wallahi wax murug leh waxa qalbiga iska degsi jirnay rajo insha Allah intuu Ilaahay naga bixinayo waxaan hadana ayadoo sii dheer tahay dadka kale wadamada kale ka yimaada inta oo dawladooda ay baxsadaan anaga laakiin aan meesha ku harno marka faraxsan tahay hada reerkaaga la xiriirtid farxadinta ku sii badanay marka reerkaaga la qaybsid dhibaatada ay ka qalbiga ku dejinaya marka 90 waxaan ku dadaali jiray inaan la xiriiro waalidkayga cidii inta la xiriiro sida ay la qaybsadaan dhibaatada ku jirta sida aan ugu helo xasilooni qalbiga rajadan waxa Ilaahay ka rajayneen inuu waxaan dhibaatada naga saaro hadana alxamdulillah waa sii buxuna hada dhibaatada wadanka ku sii dhimaanaya gaar ahaan magaalka ku noolahay saasoo hadda ay tahay magaalkii waa la sii furfuray hadda dukaamihii weynaa oo la xirnaa waa la furay metroyash waa la furay basaskii waa la furay dadkana si tartiib ah loo daanayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inta la warqadii ogolaanayso maanta inta balaanka aadi karo warqadda oo sheegayso anigoo magacayga Abdicasiis Fatix Cali oo deganaa xaafadda adresskiga meesha ku qoran intuu xaafadiisa ku jiray labadan bilood la soo dhaafay waqtigan gaarka ah inuu loo tusin calaamooyin dhan oo jiray wax ah marka inuu fasax yahay qadan ayaa waxa uu isticmaalaa marka metro raacayo sida marka baska raacayo hada ay supermarket ka galaysid oo qadan lagu mogolaana inta gashid wili laakiin waxaan sii rajaynaynaa wili si fiican magaalada u furmato inaan warqadan u baahnaanin inaan maxallaha maalinta waqtiga rabna bixi karno waqtiga rabna soo laaban karno